ay magaranaysa u soo dhaweeyeen dadka walaalahooda ee kasoo barakacay gobollada bariga abaartu ku dhufatay. Waa beertii ugu horreysay ee dadka ay soo hayaameen ay degeen wey. Markhaati baanu ka nahay haddaanu maamulkii degmada uga jaalanahay. Intaasi waxa weeye maanta halkaa taalla waa baaqigii weeye maanta. Waa baaqigii weeye ay maanta ku wareejinayaan bara saabka gobolka iyo guddida abaaraha weeye intii ka soo hadhaweeyey dadka soo barakacay. Waxaa kaloo farxada ciidamada waxaynu ku ogeynuun inay amniga iyo nabadgelyada ay sugaan. Run ahaantii waxaan ku ammaanayaa inay maanta wax soo saarkii dalkana ay ka qayb qaateen oo ay magaranaysa u gurmanayaan dadkii maanta wax soo saarkii iyo midhihii ay soo saareen inay maanta magaranaysa ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha. Waxaa kaloon ku ammaanayaa iyaga iyaga oo ayna dheerayn maanta oon intaasiba in laga qaado ayna ahayn waxa weeye oo ay warshad kale ku furantoo fardaha aynu arkanaa 200 fardood in ku dhowba halkaa joogta oo midkiiba 4 kuus cunayo markiiba waxa weeye. Laakiin wax dhig joojin loogu sameynaya oo taliyaha biliiska Soomaaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan uu amar ku bixiyey in la gaarsiiyo dadka magaranaysa soo kici kar waayey iman kar waayey gobollada galbeedka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanu mahad celinaynaa saddexda ciidan ee degan banka Wajale siday uga qayb qaateen taakulaynta abaaraha bariga. Waxaynu ognahay abaartani waa abaartii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu baaqa dheer ka jeediyey weey ee uu mariyey gobollada bariga isagoo u kuurgalaya dadka iyo xoolaha intaba oo uu taliyaha biliiskuna markhaatiga ah uu raacay. Waxa weeye wejigii labaad bay iminka kow ka tahay in dadka la gaarsiiyo. Run ahaantii waan u mahad celinayaa taliyaha biliiska iyo saraakiishiisa iyo bara saabka gobolka oo isaguna ayna la'aantii suurto gasheen in magaranaysaasi dadkaasi bariga ee gobolkaasi sidii looga soo ururin lahaa. Magaranaysa aad baan ugu ammaananaa bara saabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi siduu isaga xil saaray in magaranaysa dadka bariga la gaarsiiyo taakulaynta iyo dhiig joojinta.